in xaaladda qoysku tahay marka mid aad u liidata isla markaana loo baahan yahay in hawl degdeg ah marka laga qabto wande iska dib qabnaa kulli dibkan bakariyonka u saaray dibadda ilmaha yar waadadii wax baranaysay xagga biilka xaafada iyo in biilka guriga kirada wax kastaba isagaas naga caawiyo hadda waxaan u soo dhameystirnay Cabdiraxmaan agabkii uu ku qaracsan lahaa anagoo guud ahaan wixii macquulka u ahaa markaas si degdeg ah ugu heli lahaa Cabdiraxmaan ayaanu hadda soo dhameystirnay marka inaguna aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaanu leeyahay guuleysta weligeen aakhirin iyo iftiinkaba insha allah khaalid hadda waxaanu ka bedelaynaa alaabta iyo karyoonka mid uu xaq u leeyahay baan u samaynaynaa si uu horumarka iyo khayrkii u higsado dhigina wuxuu la qaybsado tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland waa barnaamij qiimo badan oo maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Soomaaliland kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsho waxaana ugu dambeyn kala saari doona xil dheerayaal adeega bulshada sanado badan ku hawlana waxaa hadda soo galay ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Goolis waxa iyaguna hadda soo galay ardayda ka socota jaamacadda Albeya oo iyaguna ka qayb galaya tartanka waxay imika soo galay goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qaban doonaan waa subax kale oo qurux badan oo aynu isugu nimi tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland ee sanadka 2024 waxaan rajaynayaa idinka Ilaahay inuu subax kale oo qiimo badan inoo noqdo waxaan halkan ku hayaa laba mashruuc oo saaka labada jaamacadood ee halkan taagan ay ku tartami doonaan intaanan samirka hore u gelin waxaan rabaa bal inaan dareenkiina idin weydiiyo aan idinkaydi ku horeeyo ku soo dhawaada bismillaahir rahmaan rahiim horta dareenkayga haddana cabirno si guud saaka waxaan rajayn doonaa inaan tartanka ka qayb qaadan doono si hufnaan leh oo qurux badan nooguna soo gaboobi doono insha allah sida ugu wanaagsan aanuna guuleysan doono magacaaga iyo kooxda magacaygu waa Cabsar Cawil Muuse kooxdayduna waxay ka kooban tahay 3 xubnood waxaan ka socdaa jaamacadda Goolis ardayda seniorka waxaan la socdaa saaxiibka Cabshukuur Cumar Cismaan iyo oo tartanka igu helin doona iyo walaashii Warda Cabdi Axiis Maxamed oo tartanka si qurux badan uga qayb qaadato aad baad mahadsantihiin soo dhawaada بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله واحنا فسعنا جامعة البيان وفسعنا وحيقوا لنا يترتنا كسيدة النور وحنا هاي أمتار سليمان جامع ولالك قدر سليمان يوسف وسامة جامع ونكفر حسنا هاي ترتنا كان بريمير باك نسوية ولينا كقيم قادنا نسيدي يقول لهم يستنى يقول لهم اتنا بغنا إن شاء الله قول يوسف هذه أدبا ما سنتهين طبعا مروا البوا قول بلشد اني بينو اديقينا وحا عن مركن إذن لو داقي دونا لابا مشروع oo halkan aan gacanta ku hayo ma garan karayo wax ka soo bixi doona laakiin wax rabaa inaad ilaahdo maxafilaysan insha Allah wax wanaagsan way idinkuna guuri gooni wax wanaagsan gooni atoo saari doontaan kadibna waxaad sheegi doontaan mashruuca tabcan waxa sidoo kale idin la socda oo bushqada idin ku jira lacagtii aad mashruuca ku filinayseen بسم الله الرحمن الرحيم هدي أكو هرئيو مشروع عرساك أكو ترتبه إنه هدار إنه هاي أرضية جامعة الجوليس عاول دي راه السوق اللي وريجا قرع سكوما وركا إن شاء الله تعالى واحد رشيد دوني أنا كسوق جوليس الدولة ترتكا سلو مشروع عرساك أكو ترتبه إنه واحد ويا عاول دي راه السوق اللي وريجا قرع سكوما ملك هدي رتا إن شاء الله ونعاود دونا قرع سنا ونص مين دونا وهابون تمشي بس نكرو قولوا رجعنا إن شاء الله تعالى. هذه أدواء مسنتين وشيت كوجويني وحويان إن قفك أدواء ذيك سان نلش يسوح مغضة وبرشاد ولا ما يدين عركته أكبد دشان قول يجوبني ما ندير رجعنا يا هذه أدواء مسنتين. وحتر تمايا شوي بنابين القرشيان ما رين تهورها الله جربه. كيس كان كو هول جليني يا رقالي هو لينو ديبي وحدوني نا إنه هوش هالك وهر رجعنا كبلونا شقدونا كل ويك الله رجع. waxaan dooran doonaa marka horeysa gudoon maadaama ay saddex qof qofnahay qof ina lead gareeyeen u baahanahay marka kala saddexdeena qofba aynu qof dooran doonaa marka kulli aniga xiriirin doona oo waxaan u dooran lahaa
عبد الرزاق وإلى وناكسن وردي إننا قدوم يها إنه دارنا هاي كلها تاني وصفي عن أنا جوا عبد الرزاق وانكودي أوكي مركا قدوم يها وحنو دارنا عبد الرزاق عويل موسى واحد سمين دارنا شقق وجوه ريسن بلا بدون حوية إلى سمين صنع مجا عن كده ولا نجرب شكله أنا كرايا هات سيدا مجا عقول أكسن إسلية هاي وقول أكسية هاي ومسكين كالكال أيان سوت شذي لها إذا كنا بروح سوت شذي نسان كورن عاوي أو كلام مدام وكيس كين هاي قفين وهو أبورة لا شقة أبورة أو كلام كورن عطين وردي مسكين كالكال بكرة جنا مدام قف مسكين كالكال وكتر تشيما يو إن قف لا تاكلين يا أم واحد لا ترى شقة إنه قبنا إن أنا أرميه بالشدة وانتهى مسكين كالكال والله ما قاعد أسوي في عيني هاي عاوية وكل ما كان ورنا خلاص جاي بديني بشرة النقطة ما عاونا مسكين كالكال يكيس كانوا قبلنا إنه وسوها بوي من ورا كريا صح وركا مسكين كالكال بينه لبا حينا كان يوبل بحس ليه أفتوا هو معقول صنع هوشن هو بحنا والله حتى كيف دوميا يمكن أنا هو وأحيانًا من السن هذا يأوي في عام لكن أنا أختار سلمان من جامعة من الله يمدوني خلي جنب نقطة خلقة مختارة. سنيو نهوش في الدنيا وهو العروسة لكن دليل حل قادر يقال إن شاء الله تعالى سن ورفع إن شاء الله. أنا نفلق إن شاء الله. كل هذا دقيقة تاني تروح قدر ما بقدر ما يوم صار. نيو مركز تلقي ما بدي واحد في عام مو على بحر ما قاعد وجوه بون مسرع يوم قال إنه حاسس دليل خلي جنب. ان شاء الله oo la wareega suuqa ama jeebadla ayo suuqa ganacsiga la wareega inaannu sameyno halabuur ganacsi oo waara sidoo kale ganacsigiisan oo haysteem kale wax badan ku sii tara oo kuna afamka qoyskiisa marka ciidisa kale marka insha Allah taala wax inta wixii ka dambeeya waan tushan toona isla socod wanaagsan inta insha Allah golden routine Falanqeynay sameeyeen kadib waxay tartamayaashu ku dhaqaaqeen hawlihii u qorshaysnaa waxaana ay bilaabeen in baabuurtooda ay fuulaan. Hadda tartamayaasha ka socday jaamacadda Goris ayaa iyagu waxay bilaabeen raadinta cidda adeega u qaban lahaayee waxaana baadi goob ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen qof ku habboon. Geestoodana tartamayaasha ka socday jaamacadda Albeya ayaa iyaguna bilaabay raadinta cid ku habboon oo ay u adeegi lahaayeen. Kooxda ka socotay jaamacadda Goris ayaa iyagu helay ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen. Dhinaca kalena tartamayaasha ka socday jaamacadda Albeya ayaa iyaguna helay ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen. Saacadda Afrikada Bari waxay sheegaysaa waqti xaadirkan labadii duhurnimo anagoo ilaa iyo maanta baadi goobaynay qofkii ugu habboonaa inaan u sameyno halabuurkan ganacsi waxaanu helay qofkii loogu habboonaa isagoo noqday qofkii 13aad markaasee intii suuqa ku guda jiray aanu markaa assessment iyo markaa qiimeynta ku sameynay marka weli waxaan doonaynaa inaan bal assessment ka sii wadno oo aan toos u tagno xaafadoodii oo aan soo wareysano markaasi anagoo doonayna markaa baahida dhabta ah markaa walaalkay ku sugan yahay ku kaliftayno hawlahan ganacsiga galo inaan markaasi soo aragno indhahaygana ku soo aragno isla markaana u qaadno agab kale oo ka mid tahay qadadii gurigu hadda markaan soo qiimeynay xaaladda waxaan ku soo qarcanay in xaaladda qoysku tahay markaa mid aad u liidata isla markaana loo baahan yahay in hawl degdeg ah markaa laga qabto anagoo markaa u jeedin doona markaa focuskayga sidii markaa Cabdiraxmaan iyo qoyskiisa markaa waxa ku tari lahayd markaa Cabdiraxmaan baa ku soo dhaweynaya Cabdiraxmaan bal adiguna si gaar ah bal uga war xaaladda qoyska walaan ku dhawaad baan mahadsantay horta aad baad mahadsantay ka wadi haruurtaada aad aragteen iyo qaar kaleba fara badan iyo wax siyaa qaar aabahood la waayey oo iminka laba sannadood iyo wax maqlaa
inuu tirribi inuu la dili meel alaala meel ku sugay marka hadda xaaladda badan baa de in daruufta badan baa yaa idul saaran duniyeen la iga caawiyo waxaan iibiyeen la wareego elektroonigaas ma duniyeen la amino iyo meel aan fariisto saasan duniya inuu kuna wad ku mahadsantiin aad yaa xaruurta waxbarashadooda qaarna way helaan qaarna waa weeyaan qaarna waxay ka dhigtaan baqa meelaha bilaashka iska dhigtaan marka waxaan doonayaa inaan ganacsiga aan ka shaqeeyo inaan lii camiro meel lii fadhiisiyo inboos hadda waxaan u kurgeli doonaa mushkilada xalka cabdiraxmaan annagoo markaa baadi doonna markaa agabkii siduu garacsan lahaa iyo waxyaabahaasoo dhan hadda waxaan nimi gurigii Khaalid Jamaal Axmed waxaan la joognaa hadda hooyaluul Xuseen Cali oo ah hooyada dhashay Khaalid dhashay oo Khaalid oo suuqa kaga shaqay jiray Koryoon xaafadana qaybta ugu badan uu ka biili jiray ayaan waxa hooyo waxay nooga warramaysaa hooyaluul bal xaaladda qoyska iyo ayay nooga warramaysaa ku soo dhow hooyo waanad mahadsantihiin laakiin wanda iska dhib qabnaa kolay dhibkaan baa kaariyoonka u saaray dibadda ilmaha yar waadaadii wax baranaysay xagga biilka xaafada iyo guriga kirada wax kastaba isagaasaa naga caawiyo isagaa mooyaane cid kaloo miciina ma haysto imise qof ayaa xaafada jooga oo guriga joogta waxaan nahay afar shan baan nahaydo islaba shan qofaana Khaalid bal maxaa kaa soo geli jiray nolol maalmeedkaaga aad ka shaqayso maalintii adu toban adu maalintii u badato ayaan adu shan laatan kun markan tartamayaasha ka socda jaamacadda Goris ayaa bilaabay inay gudagala hawlahoodii adeega bulshada ee ay wadeen ay u qaban lahaayeen wiilkani suuqa la wareega ganacsiga kooban geesta kalena kooxda ka socotay jaamacadda Albayaan ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan hawlahoogii isla markaana inay adeeg u qabtaan wiilkan ganacsiga kooban la wareega suuqa hadda waxaan qabanay shaqadii ugu horreysay ee ganacsiga ugu samayn lahayn Cabdiraxmaan hadda waxaan soo iibinay kaariyooniha aan u dul saari lahayn markaa miiskii uu Cabdiraxmaan ku ganacsan lahaa insha allahu tacaala miiskiina waa inoo socda hadda markaa miiska iyo markaan dhamayno kaariyoonka waxaan u gudageli doonaa markaa alaabta Cabdiraxmaan codsatay markaa inaan ugu sharaxno haddii ilaahay yiraahdo hadda waxaan u soo dhamaystirnay Cabdiraxmaan agabkii uu ku ganacsan lahaa annagoo guud ahaan wixii macquulka u ahaaye markaa si sida degdega ah uu u heli lahaa Cabdiraxmaan ayaanu hadda soo dhamaystirnay insha allahu tacaala hadda waxaanu gaadhsiin doonaa suuqii magaalada Hargeysa iyo boosi shaki uu Cabdiraxmaan rabay inuu markaasi kaga ganacsado annagoo markaa u camiri doono alaabaha markaasi uu Cabdiraxmaan hore markaasi noogu soo gudbiyey Khaalid hadda waxaanu ka bedelaynaa alaabta iyo karyoonka mid uu xaq u leeyahay baan u samaynaynaa si uu horumarka iyo khayrkii u higsado dhigiina uu xula qaybsado hadda meheradan aan dhex joogno oo ah markaa meherad iibisa electronicska ayaanu Cabdiraxmaan agabkii u jeclaystay markaa inuu ka ganacsado markaasi aanu hadda u dhex joognaa inuu markaasi ugu iibno ama uga gadno insha allahu tacaala weli waxa noo socda markaa alaabtii markaa la noo soo rarayay insha allahu tacaala in yar ka bacdina markaa waxaanu camiri doonaa miiskii markaa Cabdiraxmaan aan u soo qaaday santii iyo dhowr mirir dadaal iyo tacab badan kadib waxaanu caawimaad gaarsiinay gacan qabasho walaalkii Khaalid Axmed oo aanu gaarsiinay agab dhan oo ku shaqaysto Karyoone oo markii hore uu Karyoone kale ku shaqay jiray waxaanu siinay ganacsiisa uu gaar u leeyahay oo isagu ku ganacsado isla markaana noloshiisa inta iyo qoyskiisaba uu ku dabaro markii hore Khaalid waxa uu ahaa wiil ku shaqaysta Karyoon aanu lahayn oo kira isla markaana uu ka soo saaro in yar oo nololmeedkiisa ka mid a balse iminka waxa uu leeyahay mid u gaara alaab u gaara ganacsi u gaara taasoo uu ku soo saaro nololmeedka qoyska iyo biilkii xaafadda oo uu hooyo iyo shan caruura uu ku biiliyo Khaalid maanta waxaanu gudoonsiinay alaabta dhan Karyoonka miisaanada iyo qalabka dhammaystiran ee uu maanta noloshiisa uu ku kafay karo ilaahay subxaanahu watacaala ku garaqabto Khaalid kadib garab istaagii iyo hawshii lagu qabtay maxaad Khaalid dareemaysaa walaal maanta alxamdulillaa aad iyo aad baan u faraxsanahay intaad garabka iiga taagnaateen aad iyo aad baan iigu mahadcelinayaa boqolkiiba boqol waan wala salaamayaa dhammaantiin ilaahay mahadii shantii galabnimoba kayskii waa iska soo gabagabaynay waanan u adeegnay Cabdiraxmaan miiskaniga dambeeya
أي عبد الرحمن دمان على به وتشعل يورد نمرك هساي كردن تاي على بهاس وعبد الرحمن كان عصام تونو إسلام مرك هسينا وكوك فين تونو دمان تروفي مرك هسي ونلو داقي أولا كيه ربا إن عبد الرحمن نجي كدوم بارك الله النحي إن إن شاء الله تعالى وحن إن إلهك هاجا بريا إنه قرع سجاجا هاجا ديجو إن مت بارك له إن وانا كوك سود ويني وادكم هالسنة ولا على يورت واد مه سنتين وإلهي مهدي وأنا أتكلم هاد سنتين آدي آد بادكم هاد سنتين وها تقول عاوزين وها تقول لي وها ظروفهم مركا إنه كنا آدي آد بادكم هاد سنتين وحنو لا جوليس تقولي جن آخرين يو إفتين كبا إن شاء الله إنه كيو بريبانكا أرتدينا بريبانك قنتي يا جو جميل برامج كي نسوق عني خالد وها أنا وصميني مهردو قارة مركي ورا وها مهردو شغالة كه كريونا meel isagu gaara ayaan u sameeyay dhamaan qalabkii oo dhameystiran oo isagu xaq leh ka yahay een yar raashinkii xaafada oo aan iyo gaarsiinay iyo keedii guriga oo lagu lahaa muddo ayaan u gaarsiinay een ugu dambeyntiina wax ku wareejinaya hooyo nool ayaan ku wareejinaya aad iyo aad baad u mahadsantiin xoogini caafimaadkiina sadii la dadaashana la in la dadaalo allah ayni barakeeyo ko ugu horeen waxaan u sameeyay kiiskiina loo diray inaan identification ku sameeyno oo aha kiiskiina loo diray wiil dhalinyaro ah oo maxaa la yiraahdaayay gacmaha ama dadkan la wareega agabka yaryar in loo sameeyo maxaa la yiraahdaayay ganacsi ganacsigiisa soo markii hore koobna laakiin ah in ganacsi balaaran ama balaaran maxaa la yiraahdaayay loo sameeyo waxaanu sameeynay markanu problem identification kaanu sameeynay inaanu sameeyno assessment ki waxaanu wareysanay ku dhawaad 12 qof waxaanu la kulanay markii u dambeysay wiil Cabdiraxmaan la yiraahdo wiilkaasi oo ah qofkii ugu munaasibsanaa ee aanu markaas ku soo xulaneynay criteria-yada aanu dhiganay oo ahaa inuu isagu koow reer ka mashuur yahay mar labaad inuu caruur maxaa la yiraahdaa uu isagu maxaa la yiraahdaa mas'uul kale ka yahay sida oo kale waxa jira caruur kale oo walaalkii uu dhalay ka bacdi walaalkii uu la waayay oo isagu mas'uul ka noqday markaasina maxaa la yiraahdaa uu isagu la wareegay mas'uuliyadii qoyska waxay ku jireen guri sandaqada oo ku kira ahaa waxaanu maanta sida oo kale anu garacsi u sameeyney Cabdiraxmaan qoyskiina maxaa la yiraahdaayay barashooskoodii waan u sii wadnay sida oo kale waxaanu sameeyney inaanu nolol maalmeedkii maanta ay wax ku cuni lahaayeen aanu siinay ilaahay xamdigi si qurux badan ay noogu soo idlaatay agabkii uu doonayay doorashadiisana anu maxaa la yiraahdaa isaga ku xirnay Cabdiraxmaan sida oo kale waxaan u soo helnay goobtii maxaa la yiraahdaayay uu ku shaqeyn lahaa waqti sanadaha soo socda sida oo kale waxaanu sameeyney implementation-ka oo ama fulintii oo aanu hawsha isla markaasi ahayd inaanu fulin aanu sameyno oo aanu u soo iibin agabkii uu doonayay alaabta uu dalbaday oo ahayd qalab electronics ah in loo sameeyo waan u sameeyney ilaahay fadligii sida oo kale case management process-ki oo dhameystiran baanu ayaanu sameeyney intii aanu maxaa la yiraahdaa case-keyga bilaabin waxaanu ka saxeexnay maxaa la yiraahdaa warqadaas oo ah runtii consent form-ka ama warqada ugu horeysa ee ah aqbalaada qofkan inuu ku aqbalay in muqaalkiisina aad baahiso shaqadana aad u bilowdo kiiskaasi si qurux badan buu runtii noogu qabsoomay ilaahay xamdiga waxaan ka rajaynaynaa in isagana ganacsigiisaasi uu noqdo mid kobca oo isaga iyo caruurta uu mas'uulka ka yahayba ay wax badan runtii ay u taraan waxaan la kulanay wajiyo fara badan kuwaas oo ah labada suuq gobonimo iyo sidoo kalena suuqa kale kaasoo kala kulanay shakhsiyaad kala duwan kala xaalado duwan kaasoo aan shakhsi kaliya aanan ku go'aan qaadan intaan case-keyga wadnay assessment-iska guud ahaan waxaan kusoo koobayaa marka hore Allah ayaa mahad leh marka labaad waxaan mahad leh Brinian Bank kaasoo sameysay taageernimada cilmiga bulshada oo kale ama sidoo kalena adeega bulshada oo kale kaasoo lagu taageerayo dadka u baahan marka labaad waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Golis taasoo naga qayb gelisay tartankan waxaan aaminsan dhahay ka grub ahaan alaafka grubkayga ku hadlaya in meeshii ugu wanaagsanayd ugu qiimaha badnayd ugu habboonayd inaan markaasi gaarsiinay saaka sagaalkii subaxnimo ayaan bartan ka baxnay waxaan u baxnay caawimo wiil yar oo da' yar oo ganacsi yar suuqa Hargeysa ku dhaxaysta inaan caawino oo aan kaalmeyno muddo 9 saacadood iyo bara ayaan barnaamijkii ku maqnayn
مدك كديب يوروريك بدن كديب يا ما هنقولي هاول قبض كديب إن شاء الله تعالى برنامج يروح ناصر الماضي هذا عن قبل قبدي سي قلتي سي عن هذا سوق قبل قبلنا صايد لاضي أو برحد عن ساكة بحنا عن نمي الحمد لله إلهي بنقول ما هنقنا قويس تنيرا أو الميرا تنيري وكسو كيدو أو عادي عادو طبعاً عيان إلهي فضل جيس عن وحي عن أودي كرني أودي يدي كران كي عن كجيسني إلهي سبحانه وتعالى وحكبرنا إنه عد كستو عن كجيستي وأنا قبل ميسان حسنات كنص عرف وحاد مدشو وكرد عيا ترتن فوسو قلية مدى برنامج كترتن كادي قبل شدا وحاسيدو وكرية قولة هادة سو قلية حبناها قدي دا قرصور كبرنامج كترتن كادي قبل شدا بالمركنا إنو كالبارانا وحبناها هاقا إيا برنامج كادي قبل شدا حمس عمر كوچوغو أغاسمها ترتن كادي قبل شدا يتشام عدها سوماري لان حمس واسا مفلكش قيل إيي أدي قبل شدا مدى كبادن لبيو طبان سانو وابارو وحكر ديگا تشام عدها الدالكا غارهان كولية دا علمي قادي قبل شدا وقرا قبو قرد عدا يردوغشو لغا قري حالة ده قبل شدا أحمد نور موسي وقويان كو تخصوصي علمي قادي قبل شدا كانت دياري شهادوي كالدوان وامد كميدا أساسا ياشي يهرمود كي هوري يكولي الدا علمي قادي قبل شدا يتشامع دهر قيسا وأساسها يقدومي يتشامع دمان ديل يمقال دهر قيسا شيخ عمسي حبيب حسي وامد كميدا علمي دا سومالي لان يوحكار ديقا مساجد دهر قيسا وطوابره يقويهن بحيا طوابره لحليلة إسلام كي يرقاله وقرا قبو قبقو المشروع يم مشروع وكاد يسامين تيهير قليل فكرة دقان عسي وميرا دالا فياد عمر يري واسما فالي يفنان عان وكشاقي ايا ادي قبل شده ان كبادان تودوبا سانو واساسها يهو قاميه اوروكا سما فالكا يفياد فونديشن وكاول قلال دالكا يقار كميدا دالالكا عالمكا يسو مالدو اي دكتو وحاد اللو يري ترتمياشان لباكو حوت وحنا قددو اي سؤال كويدين دونا وحيابها اي سوقبته وحن مركن ويهد دونا لبدا كوحود اي كالا سعودة لبدا شامع دود اي قوليس اي بيان قوليس تو اي بيان ون شقاد اللو ديري وحي هيدين اي سوه الان ويلدان يرا او سوقه كاقان عصادا دبر كيسونا ودوكان ويهي sida loo yaqaano dhabar dukaan leh dadku yiraahdaan waa qof ganacsigiisa gacantiisa ku wata ama dhabarkiisa ku wato suuqa la wareega inay soo helaan inay wax u qabtaan shaqadoodu loo diray taas bay ahayd waxa aynu geli doonaa su'aalo marka waxaan ka bilaabi doonaa macalin axmed nuur oo su'aal guud wixii labada kooxood baa hayo weydiin doona soo dhaw axmed bismillaah xamse wad maasantahay bismillaah ee idinku runtii dawaan buu aadinay hawsha qabateen oo wanaagsan ba qabateen si fiican ba hawsha leeyin diray u soo qabateen ugu horeen waxaan jecelay bal inaan idin weydiyo arinta kaaryona qoloyinkii horena kaaryonaalun bay iibiyeen ma hawl de soconayso ah kaaryonu inuu dhaqaale keenin kara jira mise in qiimeyn kala sameeyseen oo kaaryonu qofka inuu wax u qaban kara jira waayo saddexdii kooxood hore ku caruurta mooyay intii kalaba kaaryonaal biibiyeen marka maxayn yani jirin doorar kale ka fiican oo habab kale qofka ama dukaan loogu furi karo ama meel loo heli karo taas waa su'aasha kowaad kulli su'aashaan la weydiiyay anagu waxaanu ka soconaa jaamacadda golis groupkayaga magaciisuna waxa uu ahaa miskiin kalkaal sababta keentay inaannu maxaa la yiraahdaayay u sameeyno kaaryone groupiska hore kumaanaan dayan ismaanaan ogeyn laakiin marka aanu dhiganayno social work wuxuu leeyahay principles ama mabaadi' la raaco kaas wuxuu dhigaya marka wax la yiraahdo non judgmental attitude oo ah in aanad qofkaasi adigu aanad xukumin oo aanad maxaa la yiraahdo u goynin wixii maxaa la yiraahdo markaasi adiga ka yimaada laakiin aad u sameeyso wixii uu qofkaasi doonayo sidaad imi ka muqaalka ka daawanayseen Cabdiraxmaan wuxuu dalbaday miis iyo maxaa la yiraahdo miis dabeytana loo saaro ganacsi ganacsi gabna isaga laftiisa si doortay inuu maxaa la yiraahdo uu doonayo qalabka electronic qof kastaaba shaqada ku haboon uu ka ganacsan karo awood u leeyahay markaan eegnay qalabka ugu muhiimsan
كعوي كرايا كريون نقدي استوي جدا نصين. سؤال شيء ده لبادو حوران سواء سؤالي حوران دتك ويديين أحد سامين. ده بقول شادح كشانه إذا فتحت أنقف أورستن لكن إذا كميدان شيء جن تقف أورستن هذا إن ويل كاك دورتين. وسؤال ما دون تم حكوا دورتين. أما صدحت أنقف ما هي. ما يدكوا في النادي أتقوان قاعدان. يقول واحد دوني ناوي قادو. سامين يتلك بس ليه ما سمعتين عاوش عقباتين. إن مركز لقي ما دو كلي واحد ورئيسنا نو سجال قف استيد قف قف كي سجالنا وأنا كون قنعني ورئيس كيسة كدي مركز إن سؤال بدنا ويديني وأنا كوي يالبار إنه يسجى إن شهوش يسني يو يسوي جوه بونتاي يو إن سان ونو قاو في عنا نو شغيل هاي مركز مركز واحد ويديني سؤال ويديني واحد كم يدعي دو وصو شغلتي يا واحد ما أنت وقبته يو شغال ريت وقمنا هاي يو إنه بالولي هاي وأنا سيدة أنا كورن محاد بالوين قبلة لكن أنا صفر سامي سنت أنا كل ده أنا ويدينني يوقف كان وش قيني أمر كان ويعني حالة دكتورية هي أو يتحسن الله كنا وسامي بقول يلا سامي كل بلادن أيام حالة ده هاي أنا جي يسقى باي كوي على تاي مر كانوا عبد الرحمن إجنو سامي تكوي على تاي عبد الرحمن مر كيو هراء جن عشقي أدبو كامنا تقالها وشو شاري رنتي أدبو كامنايد لكن مر كلا إجو إمكا waxay soo saari doontaa profit farabadan markii uu ganacsigan dooranayay isaga laftiisoo waxaanu anagu la analyze gareynay calaashay bal profitka uu ka faa'iidi karo iyo waxa uu ka siiyo suuqa iyo waxa laga siiyaba marka saameynta kale ay yeelanayso kale anagu social work baan u nahay senior ah waxaanu la xirinaa ama la shaqeynaa hay'ado doora marka abdirahmaan saameynta ku yeelanaysa waxay noqonaysa proposal runtii aanu qornay kale jira ganacsiga marka dadka qaar loo furaa waxay abdirahmaan qodobkaasi uu ka soo galaya inaan isaga priority farabadan aanu siino marka anagu maxaa leeyahay aanu hay'adaha la shaqeynayno ama ay bixinayaan ganacsi maxaa leeyahay noocaas oo kala ah oo kooban xamse ku xigsiin doonaa soo xamse inta badan anigu waxaan ku dhawaa xagga arqaamta iyo lambarada marka in lambarada su'aashaydu lambarada ay saaran tahay ولكن استوى بلنا ينوير شكته قلوا شكته بس تحيط وقف بيلا كل من قلوا سقال بيلا هذين قلوا اللي بس قضية أو قبتين أو بلي دون يرلا براي سن إن شاء الله كوي لا بيست شقوي كورتوي بنداي عن قبلني بركي على الله كلني أرتاس تحيط بقى قفوي شرالو هديل نويدير أول شيء كنا لكن هو في عن قبلني وحكوا كاها مركاسي إلى القف كاسي أرتاو قبلني adeeg ganacsi oo markaa nolosha isa markaa ku kafeyn karo maadaama toddoba caruur markaasi uu mas'uul ka yahay waa koobad waa talabaad inaan sameeyno markaa la talin ganacsi aan u sameeyney oo markaa meeshan uga furnay ganacsiga markaasi anagu aan u soo hilaadinay isla markaasi inay tahay meelaha ugu faa'iido badan markaa suuqa waahay noqoto ama suuqyada magaalada Hargeysa ay noqoto ta saddexaad oo ah markaasi inaan isagana markaa family-giisi oo ah counseling guud isagana naftiisa aan u sameeyney maadaama waqtiga aan la kulanay uu aad warwar far badan uu ku jiray daban qabanaayo qabana wax ka xanoona kara wax kamida wiilkaas markii hore u tagnay wax kamida kale kamaradda kuma jirine wiil dhalinyaro ah oo isagu ganacsiga ka shaqeynaya oo isagu iska lahayn balse islaan u soo dhiibtay waxa uu yibi wax kamida maalinka 2015 oo dhaxaysa la siin jiray 2015 wuxuu ka biilin jiray kredi kuriga iyo awlaadoodi kar yareed waxbarashadoodi hawlaas uu ka qaabilsanaa markaanu aanu sameeynay kariyor u gaara khudaar u gaara oo dalnaga dalbada uu khudaartaan oo saara khudaarta aan u saarnay boos u gaaran waan u caynay oo gabadhii khudaarta aan uga yibinay markii hore ayaa arna siisay boos uu ku shaqeysan karo wiilkaasi habeenkiina uu ku xariisan karaayo waxaan u sameeynay kala kala oran kara waxaan u tagnay gurigi oo kara lagu lahaa kredi waan ku soo bixinay raashiga bisha ay bidhan lahaayeen waan u gaarsiinay marka waxaan oran kara waxa ugu weyn saameynta weyn waxa ahayd wiilka dhalinyarada markii hore wuxuu ahaa shaqaale wixii ka soo baxay wax kamid oo la siiyo balse imi ka isaga xaq la ah aad baad maasantihiin fuad umar yare ayaan isagana siin doonaa fuad okay ana waxa weydiinaya maxaa tala asiseen dadka business ka waday ee ama dhirgelina ama oran kartaan kariyonkan uma taagnaan sidee horood uga sii socon kartaa ee soo soco maalin kasta waa waayahay ay leedahay wax tala idinku ma seen maadaama idinku wax barataan inta wax akhriyaysaan inta program badan aad arkaysaan oo qof jiraadka yibin jiray ayaa adduunka laga yaa meela adduunka ugu sareeyo maanta inuu kaga jiro xagga dhaqaalaha maxaa tala idinku asiseen waa mahadsantahay fuad waxaan u siinay sidoo walaalkii Cabdisaaq sheegay la talin ganacsi iyo tu naftiisaba ah la talinta ganacsi waxa jirta tartamo hore oo ka soo qayb qaadanay oo kula guuleysanay marka la talintaasi waxaan ka siinay qaabku safekiisa uu sameyn karayo qaabka maxaa la yiraahdaa uu uga ballaarin karo ganacsigiisa nimanka kooban waxaan
usameeyna inaanu role model aanu tusno dad hore oo ka bilaabay business kan meel hoose kana gaaray meel sare marka waxaanu siinay la talin guud een talaayo tusaale far badan aanu siinay een ayaa jirta waxa kamida koow een weyn ahaayeen qoyska oo ay inaanay walaalihiin u ka xiran yahay een inuu isagu soo daayo oo soo ku soo furto lacagtaas een sidoo kale waxa een aanu soo kala tusnay ma aanu la kulanaynay islaamaha kala duwan ee khudaarta iibiya iyo qaabka loo iibiyo iyo een allahum salaala maxamed iyo een inta suuq lagu sii karo iyo khudaarta inta badan oo li karta iyo khudaarta een waqtiga yar oo li karta sida xabuubti iyo waxyaabaha aanu lacagta inta badan ku khasaareen basasha iyo baradhada kuwaas lacag badan soo saaraya een aan taan ugu badinay miiskan ay ahayd markan ku diida garsoorka barnaamijka ayaa qiimeyn ku sameynaya tartamayaasha labada kooxood isla markaasina ku dhawaaqay cida guuleysatay dareenkaygu aad iyo aad buu u sareeyaa een guuliga guul darro waxaan filanaynaa laakiin ise waxaan rajaynaynaa inaan taras ku sii jirno guulna waa rajaynayaa ise kuma dhaaran karo ee kulley een muhiimad waxa ahayd in adeeg bulshada la qabto adeega bulshada la bulshada loo adeego hadii lagu kala dheereeyo mushkiladu ma aragno hadii walaalahay inay guuleysteen een waanu mahad celinayaa hawshan inay halka ka sii wadaan anaguna kulley deegaan maan la guul dareysaa hadii lagu dhacdabe inay halka hawsha ka sii wadaan kana waxaan eegnaayeen natiijadii goals 2 iyo bayan 1 runtii qiimeyn aad isku dhowayd labadiina kooxood barnaamijka wada qabanayseen dhinaca kasta markaan ka eegnay aan saddexdii isku geynayeen sameyn qiimeyntii kala duwaneed aan sameynay waxay noqotay qolada bayan 1 waxay heleen 99 dhibcood halka kooxda goals 2 ay heshay 69 dhibcood taasoo macnaheedu yahay in bayaan ay hawsha sii wadayso ay wareegtay wareeggii labaad waxaan u hambalyeynayaa bayaan 1 goolisna waxaan leeyahay marka hore wa hawsha sii wadeen daranayaal bulshaa haydeen halkaas uma ka wadaysa amaasantii premier wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyay premier bank waxa uu ku fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay adeegsiga premier wallet waxa uu faa'iido kugu leeyahay waad iska diiwaan gelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa, kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa waladkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad. waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash garaynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga markasta waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa furasireedka Mastercardka ayaad ka bedelan kartaa waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo dibna waad u furan kartaa marka aad hesho waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow xarumaha bangiga ATM-ka kuugu dhow kaar la'aan waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan waxaad lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy adeega online banking ayaad ka dhexelaysaa Premier Wallet telefoonkaaga WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasta oo aad ka samayso Premier Wallet la soo deg hadda application ka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba